أسكن قران إلو سميح لبانا دي كترسانا دولت قبلت كرشبه اللي إيمالنا بدي شلاها كوهاد أغر قباش واريكو سوقادين كدلين حل إيمرايين ودد سكوير تجور إيا بلعد أيا كان عي تلودو كونغو أو كتالا دولت كمقالة جور دان كمقالة مقدشو وان حل لبانا سوق المقع عابجري شيق داهر مقتار عبدولي إسماعيل مومن هلولي waxaan aaskooda ka soo qayb galay mas'uulka tirsan dowlad goboleed Kirshabeelle oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku xigeen Kirshabeelle Cali Abdullahi Hussein gudoomiyaha baarlamaan Kirshabeelle Sheikh Osman Barre Maxamed iyo ku xigeenadiisa xilibaana ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale ogolaha xukuumadda dowlad goboleed Kirshabeelle xubna ka tirsan maamulka gobolka ee kandamada Jawhar iyo Marti Sharaf aska kadib ayaa waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaan Kirshabeelle Sheikh Osman Barre Maxamed wuxuuna tacsiid tiraan la u diray dhammaan umada Soomaaliyeed eheladoodi iyo qaraabadoodi wuxuuna ka hadlay inta uu ka garanayay dabeecadahoodi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka hore dhammaan waxaan u tacsiyeynaa nafteena mar labaad waxaan u tacsiyeynaa dhammaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada reer Hirshabeelle gaaran ehladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaas mujaahidiinta ah runtii aniga intaan ka aan aqoon u leeyahay maxaa waxa xilibanada waxay ahaayeen niman aad iyo aad u sharaf badan waxay ahaayeen niman aad iyo aad u aqoon badan waxay ahaayeen indhihi baarlamaanka waxay ahaayeen niman shaqadooda aad ugu fiican waxay ahaayeen niman ahlu cibaada ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gaashoodna fidnaynin waxaasina goobta ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Abdullahi Hussein oo diray tacsiinta lamida wuxuuna ku amray ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleed Kirshabeelle in ay qaadaan tallaabo ay kaga jawaabayaan falka dagaalqabaashu ay sameeyeen. Xaqiiqdii dad saameyn ay ahaayeen oo waa soo naayeen, masaafurna waa ahaayeen oo wadadaas ay maraayeen, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo ciddii maaragtay dulmka ku dishana, in Ilaahay uu ka abaal mariyo ayaan rajaynaynaa iyagana. waxaan leenahay ilaahay u naxariisto guud ahaan waa isaga wada tacsiyeynaa bani aadan dili kara ma jiriyo qofta markay dhamanayso waqtigeedii aad dhamaaday walaalahay waqtigood ayaa dhamaaday ma hay qof dili karta ma jirin alla ayaa wax dilo noloshoodi intaas ay ku ekeeday waxaan leenahay ilaahay u naxariisto waxa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadawgu oo ka naxo ay ka bixiyaan xaqiiqda inaan yu tacsiyeyna kala tagna ma ahan أبوكر محمد بعدل وربهن تقرنك الصوماليات عاصمة دولة قبلة كرشابيلي مقالة جوهر